السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعار تقالي قصو دوالة وولا شين سبرانكو وحايدين ودا عسيريا فضوط عسيريا اسنا محاوة اللي فليفو واي سو دوالة ولا لها قالي ملك استعدون كجوكتين وحاها جينا قلبت اللي فليفو وحتى محاق سوش بنا ديجرتي بلين داقة digirta soo shiidayna waatan digirti baaji laga gaajina waay leflefoog maxaa raba baaji iyo fiyaasina ku cunno barado u jira moska ceyrinka eh aniga moska ceyrinka la ogarnay haddana maxaan ku soo shubtay basal sufriyada ama digsi اسبيرا كسو دراي اسبيرا حاو دراي اني وحير بس شي اي نبلاتو سو دوا دا لا قاليغا فيلم كان هاي واي ا ليتل بيت وحير اس كسو دا ولنا اس اس كو هوران حد وحان كسو درسداي عنبدي عيرينك اهد واس كسو ولا قايا اني وحير سو هورتا روا سو دوا دا لا قاليغا بحار ولي فليفون الكاسنا محاوية بيلبيليقا عيرينكا ايه او قدودان بس باسكا عيرينكا قدودان واي غالي هذا ما صودا ولي عم بادي وحيروينا سهورتي وحيروي سهور نبلاتي haddana maxaan rabaa biyihii oo raqayga inaan ku soo biyeeyo si cambaha iyo maxaa la dhahaa mooska ceyrinka inoogu soo nuglaado inoogu soo karo si fiican. Aniga ma jecli leflefoga inaan qolofta ku hagaajiyo, waxaas waxu plain u yahay qolofta cagaarka ma jecli. Haddana waxaan kusoo daray mooskii aan soo burisiyey, biyaha kusoo burisiyey mooska ceyrinka ahay soo dhawaada walaalayga qaaliga ah. Waa isku daboolaynaa intuu iska soo qabsanayo. Haddana wuu isa soo qabsaday, wuu soo yara adkaaday saa ujeediin, wuu soo adkaaday. Leflefogana said uu macaan badan yahay, waa dhadhanaan. Intana waxaan ku haystaa baajiihii inaan soo duban rabaa. Waarka waan soo dubay soo shubay baajiya ay leflefogu isku macaynaysaa. Inta garanaysa casiriyo waaye baajiya wali wax yara ii dhiban. Haddadhow baan saafgaraynaynaa insha allah waan soo dhameyna. Saxankii aa kusoo shubay leflefogii, leflefogan saa'id uu macaan badan yahay walaalaha qaaliga ah, dadka dhadhanaanka jecel, test fiican uu qabaa. Baajiyiina aan soo karsaarnay hadda hortiina ku dhadhaminaa insha allah. Soo dhawaada walaalayga qaaliga ah, like ayga baqaylina, subscribe ii saara, commentiyayna quruxda badan. Ilaahay khayr idin siiyo. Jazakum allahu khayr. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, soo wada dhawaada insha allah. Haddana waxaan kusoo daray qumbihii cadaay iyo basbaaska isku jiray aan dhadhamina insha allah. ما شاء الله معان وسائد لدنان في عن بليه هاي بس بس دقو كجرا قنبانا بس بس وليه هاي ما شاء الله سامعنا يا وعركيسين سلوات ولا ليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.